ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ahna senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada garoow ee caasimadda dowladda puntland. senator cumar cabdirashiid iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha garoow ee jeneraal maxamed abshir ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada puntland iyo madax ka tirsan dowladda. soo dhoweyn kadib ayay warbaahinta kula hadleen qeybta v i b-da ee garoonka diyaaradaha garoowe. xildhibaan axmed daad oo ka mid a golaha wakiilada dowladda puntland ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey. waxaan aada ugu farxsanahay inaan maanta garoonka magaalada garoowe ku soo dhoweyno cumar cabdirashiid cali sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya, ahna senator ee dowladda federaalka ah. aada baan ugu farxsanahay in maanta na soo booqdo puntland isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. runtii farxad bay noo tahay inaanu soo dhoweyno. waxa weeye waa tiirarka ugu waaweyn ee puntland ku tirsan tahay, sidoo kale waa tiir muhiim noogu ah oo taabageliyey oo door weyn ku lahaa dhisidii jubbaland. dowladda dhexeeda soomaaliyana door fiican buu ka soo qaatay. aada baan ugu farxsanahay maanta inuu garoowga nagu soo booqdo. cumar cabdirashiid, magaaladaadii, deegaankaagii, dhulkaagii ku soo dhowow. aada baan ugu farxsanahay annagoo ah golihii, qayb ka mid a golihii baarlamaanka iyo madax kale oo ka mid a dowladda puntland. senator cumar cabdirashiid cali sharmaake oo ka warbixiyey socdaalkiisa puntland ayaa sheegay inuu u yimid sidii uu la tashi ugala yeelan lahaa madaxda iyo golayaasha dowladda puntland sharciga doorashooyinka dalka ee horyaalla baarlamaanka iyo habka ugu habboon ee doorasho ay dalka uga dhici karto sanadka 2020 iyo sidoo kale guud ahaan xiriirka dowladda puntland iyo dowladda federaalka soomaaliya. runtii waxaan rabaa marka horeta inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta xildhibaanada dowlad goboleedka puntland ee halkan nagu soo dhoweeyey iyo shacabka iyo dadweynaha deegaankan. uga mahad celinaya sidii difaad nagu soo dhoweeyeen. waa ku faraxsanahay inaan muddo kadib aan ku soo noqdo insha allah dhulka puntland ee aan deegaanka laga soo doortay anoo senator ah. laba arrimood ayaa hadda u muhiimsanaa runtii imaatinkeenna halkan. arrin waxay ahayd waqti waxaa la galay kala guur ah 2020 dalka wuxuu gelayaa doorasha haddii la yiraahdo. hadda ayaa sharciyadii doorashada ay yaalaan baarlamaanka soomaaliyeed aqalka sare weli uma soo gudbin. marka runtii inaan halkan madaxweynaha xukuumadda baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta puntland aan kala tashanno habka ugu fiican ee hadda doorashada sharciga horyaalla muxuu ahaa baarlamaanka soomaaliyeed sidii yacni fakar ahaan loogu darsan lahaa maaragtay sida ee ugu habboon ee doorashadan loo qaban karo. kadibna runtii inaan deegaanka ka wareysano wax allaa wixii kaleeto dowladda dhex yacni uga aadin ama haday tahay siyaasad iyo amni. jaamac cabdiraxmaan axmed, jaamac faandhe, warbaahinta dowladda puntland, garoowe.